حسبنا معارض كوادني ومقالة هرقيسة شتيرات كو قبتي اياكا هلي دقال بلاد كدعي دقمد عالفونا قبل كاسي سنك يقو باق نغادة دوري بيرا حوالا لها ادرورت كدع مرتي دقال نداسي وحاني حكومة دا سومالان وقو باقيني نيسي دق دقا وحقو قبتا دقال بلاد انت مدد عال كاسي كسو نغنقون ايي يقو حكومة دانا كدع ليلين اسدي لوغا باهنا انا يارين تاسو وحقو قبان وحنا هالكاس كهلا وقامي أحسبك معارض كودني حيرسي علي حاج حسن قدومي أكمل الجار كه أحسبك ودني عبد القادر حاج إسماعيل شردي قدومي أحسبك معارض كودني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يحبنا كل دول ودول استاجي خطر تقول يا هيدا قال بلاد كا أنت مدا هالكاس كوسون نغنا يي يقاري ما أنا كهلا هنا وحيد هذين دي قاعد هذا نيا ودي إسلام وحاران مكوه رئيسة إلهي وحاران تميي ديك إسلامك لزوال الدنيا يا حديثك لزوال الدنيا دون دودر وقدونته هي أهون عند الله من قتل المسلم أو كما قال إن قف مؤمن أما مسلم لا تدلوه الدنيا دو قدونته إليه أكتي سووكها وكها أدبية أرك واحد لنا ديك عدادنا يا أولي بدت كهل كورا لا مانو ولا بدعية أصلا وحاران دقنا هان ووحن وفالحن dadka caynka isku ahelka isku ah aan guriga ku kala maqnayn inay maalin walba tan u dhacdo inta kale ee ag joogta ee masuuliyiinta darajadu doonaba hay'ad deegaanka ee ahelka la ah dacalada ka soo jeeda iyagana waxay xil ka saaran yahay oo runtii xil weyn ka saaran yahay oo qof walba xil ka saaran yahay inay ka qayb qaataan oo u gurmadaan oo gacmaha la qabto waxaan ugu dambeysiinayaa xukuumadii dalka loo doortay وحويه مدحوينه دلك هو جامني وح مسؤولين تقرنك مسؤولين لو قدها يعني دتك ومدة وحويان هو جاميان أو إلاليان يعني ومدة هو جاميان أو إلاليان ودبته ذكاء إلاليان ودبته يسوع يسني أنك إلاليان وح كستو أو برادة يا برواقة وقارن يجا مسؤول مسؤولية دقادو هركع وح كستو دب تمادنا يجا كمسؤول دكذا كقادة وحلاه هي madaxweynaha baaq jeedinayay iyo xukuumadu baaq jeedinaysay baaq kuma fila wax baaq la idinma dirana waxa la idin dirtay inaa gacmaha qabataan awooda qaranka waxa la idin ku dhibay inaa u isticmaashaan oo joojisaan oo dhibta qabataan aad baan runtii uga xumahay inay iyadoo soo noqnoqotay waxa la qabanaya aad u yar yahay waxay ahayd halka madaxweynuhu baaq ka jeedinayo inuu shalay boqolo oo tago oo fadhiisto oo amro oo qabqabto oo awoodda qaranka u isticmaalo iminkana waxaan soo jeedinayaa leh xisbi ahaan baaqa waa u dhannahay sida odayaasha bay iga dambeeyaan waxaanan soo jeedinayaa leh wax sidii ay ool rabo u dhici jirtay gacan kastoo lagu qaban karo iyo awood kastoo loo adeegsan karo mid shacab iyo mid dowladeed iyo mid xisbiba hal isu kaashado hal qabto xilkuna wuxuu saaraya xukuumadda haddii dadka dhimanaya ee dhigoodu daadanay idinka ka mas'uul mas'uuliyintooda idinka qaaday waxa laga yeeyay in qaar badan hawl yareysanayaan haddii awood adiga uu haya oo mas'uuliyad yahay oo dadku ku xil saareen ay ku dhintaan oo ku dhaawacmaan bila macna maalin walba dhacaya adiga ka mas'uul qofkii mas'uulka ah meesha jooga qof waliba mas'uuliyad intu leeyahay buu qaaday guurtii mas'uuladeedu waxay noqotay ee berdiye badii loo waayay dhaqaaqi maaya ridan berdiye prevenin la diro ridan berdiye prevenin in la diro waa inuu nagu xulmaa diinkeenna iyo salaadiinteenna iyo xaqiraadkeenna ee Soomaaliland dhan wal wada joogay aan loo kala harin oo arrinta lagu dhex jiro oo laga iman hukoomadana baaq lagaama fadhiyo ee madaxweynahaaba waa lagaaga fadhiyaa in oo wasiirkaaga arrimaha gudaha iyo wasiiradaada oo dhinto dan dirto oo tira halkaa ka imanaya idinku natiijo ka gaarin inaan laga soo noqon xisbi ahaana aad iyo aad baan uga xunahay wadhigii naga wada qaadanaya musqaan bay nagu tahay reer sanaagna waxaanu leenahay wax ka badan baa ka soo gudubtay nabadayntii sanaag kulaylka loo soo maray iyo dulqaadka loo yeeshay iyo iyadoon cid isugu tegin oon cid isugu iman sida iyagu u heshiiyeen afartaa beelooda meesha wada degan 18 shir ayaa ka dhacay sanaag nabadayntii xukuumaddu arrintaa dee way ku dhex jirtay taas dadka shacabiga iyo salaadiinta iyo dadka kale oo ku dhex jira waxay la tahay xukuumaddu waxa cadaatay halkaa deyna ku fashilatay oo ay nabadda xidhi kari weyday
أوجه حكومتنا إني أديك ستوى الله بحنا أوجه حكومتنا إني أديك ستوى الله بحنا وأقول إذن الله يابله إن مدحوين كمود السمان الناس واسم الشلي يجيب باغ باندرا هل ده خير وحنا تاي ده مدحوين كلي ودك نمو من الحكومة بس إلهي ودك حكومة هدو مدحوين باغ باندرا يولي أمر بالا خبير من تبخ أمر هو أمره هيدا هم لقى أو ضدك الشعب قاعد تلوس وتشيديو أو دربو تيجي يلا عنك سمار الآن أنت أكبر ضد بالا خبير شريتو وهاي خد تي تسوي سا شعب قاعد يتشب يو تاليرانتا حكومة سمار الآن يحدد شرطه waxaan ugu baaqaya shacabiga walaalaha in marka hore colaadda la joojiyo colaadda weyn la joojiya colaadda weyn la joojiya durbaanka colaadda weyn la joojiya waa in loo soo noqdo caqli loo soo noqdo dad walaala weyn elef weyn taariikhsi lagu hayo waa meelihii ugu nabadgelyada badnaan jirtay soomaalida weliga dagaalhelli kama dhahe maxaa soo galay talo dadku waxaa la garanay bay farta ku fiirayaa ee waxaa laga saaray meesha waxaan nabaddu xidhmi leedahay waa in xukuumaddu baadho waa in cid walba la xanuujiyaa oo nabad diideen hadday reerahan dagaalamayay yihiin hadday cid kale yihiin halkaas ku saaray xukuumaddu anigu xisbi ahaan wadani ahaan diyaar baan u nahay inaanu gacan siino xukuumadda inaanu gacan siino madaxda dhaqanka inaanu gacan siino deegaanka diyaar baan u nahay hadhi iyo habeen heegan baan u nahay arrintaa wax kastoo lagu nabadaynayo ee nabad lagu keenayo shacbigaas diyaar baan u nahay waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan madaxda dhaqanka ee soomaalida gobolkay doonaan baa joogaa inay ka qayb qaataan gurbadka waxaan u soo jeedinaynaa culimada waxaan u soo jeedinaynaa ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo colaadda qurinaysa inay dembiilayaal yihiin saleebaan waxaanu leenahay guddoomiyihii baa tahay maanta meesha fadhiyey halkii sheekh ibraahim baa fadhidaa waxa weeyaan inaad ka kacdo madaxweynihii cigaal la naxariistee iyo sheekh ibraahim sheekh ibraahim basri madaxweynihii cid walba idan ka sarreeya odayaashiia haddii dhexaltooyo ay noqoto ee geeyey dhallinyartii ninba ninkuu leeyahay hal laysii geeyo oo meel walba dhexaltooyo noqoto horta waa yandar waxaweyaan caqli baa loo baahan yahay in la isku maxay ahayday jaasilaa loo baahan yahay lasoo carshacarshayo aan waxba lasoo dhammayn haddii wax lasoo dhammeeyo hawsha soo dhammaato maanta iskuma noqdeen xilba idinka saaran dadka xisbi ahaan aad iyo aad bal marka hore uga xunahay waan ka tahsiinaynaa wixii intii ku dhimatay waxaanu leenahay bulshada ugu baaqaynaa in ay walaalahooda ay soo celiyaan nabadayntoodii iyo wadajirkoodii ismaan axmed ismaan star tv hargeysa